بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في رسديال هكذا بعد برامجك ومور هذا اللي يرد صدوات والبيسين كفير صدا سان تلفزيون كذا ولا قبلات كونفور قلب الصومالية برامجك ومور هذا اللي يرد صدواتكم ولبا مرتي إنك ها قدوميها حافظ السلامي قدومي موليد ملبو أو سبرامجك صدواتكم مرتي وس إنك يا ولبا أنا كبار يصدق دونة dalin yarada doorka xaafadaasay tiya ku qaad qoran hormarkii saas oo kale dhalinyarada isku hirsho ee ha ka dhawaa ee gudoomiye ee markii hore barnaamijka umuraha dhalinyarada ee ad oo magaaga iyo waliyada tan ii sheegas in bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu ee qaltuma ee aan ka dhaw barnaamijka geeka ee eedeedan mahadsantay saas oo kale way baantoon ku mahadceliyay ee tv konfur galbeed oo todobaadkan meel raay in ay imartii gali barnaamijka oo lagu hadlo dhalinyarada marka eedeedan ka dhaw barnaamijka ee gudoomiye eedan mahadsantay ee todobaad walba mowduucii shal dunyada barnaamijka umur dhalinyarada ku hadlaana ee waliba ana koobareysada doonee een kooreentii xaafada salaamaya gudoomiye guudan ata ee xaafadaasay ku waran xaaladii dhinaga ee dhalinyarada ee markii leera ee qaabkii ku qayb qaadayaan nabada ee deegaansho ee idiidan ma santo waan su'aal faylo ee dhalinyarada xaafada salaamaya markii leera ee aniga gudoomiye xaafada salaamaya aha ee dhalinyarada isku xirka dhalinyarada ee aan faylay ee muddiin ka dambaytii una horta walaan ku shaqeynayaa ma haytay ee maamulkiina noo horay oo kale ee lanko oday haysada dib argaahay taa lanko dhalinyaray leh mar walba ee may diirad saaranay sidii dhalinyarada iska hirfaday oo ee haafada dhalinyarada ee way buu hormar buu in soo bii fadi ee kaato ee sidii muddiin ka dambaytii way la bedelay gudoomiye dhalinyarada haafada in gudoomiyalka oo degmada mi bedelayna haafadu qaar oo isku bedelayna gudoomiye dhalinyarada shaqo dar shaqo xumad daradii marka ee meel arko hore uno gudoomiyihiiga in wili nin rooga ee isfahan sangna dhalinyarada leena sa shaqeeyayna soo dhaweynta ku qayb qaadahayna ee marka in muhiimada in diirad uu saaran yahay haytay sidii oo dhalinyarada door weyn uu qaadan fadeen leen walba dawladda haato leenaga siyaasada ee yamay la raaya ku shaqeeyani in dhalinyarada way buu waa laf dhabarka xaafadu mar walba may ku maram ee unina mar walba ma hadhawayne wal allah la walaha baa barnaamijshe ee dhalinyarada oo ee caafdo sidii unan dhir griifadnay oo dhin walba ugu shaqeeyfan iyo daarana hadan haafid salaami ahaan may buu dhalinyarada tidan iyada way buu hormar weyn soo biyahayna idan iskirigna marka may la raay mar walba ma jilna dhinaga dawladda maamulka ee andi oo in dhalinyarada sideed dhanba mar walba andi diirada la saaro ee yala fade marka ee isqabad si way buwan way ku feelay dhalinyarada isfahmaas ee dhalinyarada andi waqti jeejaanis iyo la siiyo meel raay ee yoon ku faa'iideysan yala fade walba dawladnimada way buu dadka dhan ku dhaxayt dhalinyarada ee inta door joog la sii oo qayb qaadan fursad iyo mar joog la siiyo ee Cabdi Salaami ee dhalinyarada ee iskirinta ee walaal la walaal haba barnaamijshe way isku qayb qaadeen sasamaal dhiniga kureeyta gabdho dhalinyaray jiraan haafad saaso kale in nafsi ma kumar ma ee markan way la fadayaa ee walwalba way qaybsadeen dhalinyarada gabdho dhinijo ee kureeyta way buu saaso kale ku baad la yaraan oo markan way buu maamoyinkii iyo odayaalkii markaas leeyo laakiin badanaa may diirad saarin dhalinyarada marka ee may mar walba in u shaqeeyo doonay oo bilaahi rabba sidii oo maamulkii ilaan dhalinyaray way balareen 700 Soomaaliya leh ee SYL oo kale sadii buugta dhalinyaray hayti dhalinyar mar walba ma ku aajisaas shaqo laakiin ee hamiinkii oo kale dhalinyaray way buu in habaalare way buu xafada kormeerane xafada nala kiraane ee dadka wacyigelin aan sheegane oday ma karaa wasacdaas markan in mar walba ee may diirad saareen dhalinyarada dhalinyarada aan isku wiirana ee qayb galiyana in is sheenana may la raay ee weeraane in kooyo way buu in xafadii tan hormarsanen marka duurka dhalinyarada eeda muhiim ay intii dadkana fahmaan eeda way buu in muhiim gata marka
سلامي أهان مرول بنا ما انتقنا قضبكم وإرهان دلان يرد يديرد سارنا يكو شاقين كبدو مركل إيروي بوابادنا ينفتو دلان يرد وحافد قيب كومت يو سو مالي دم إراسي كبدو هوب أو ميل الناس كوي وي بوا حق دو ميسيو لري لكن ون كبدو والحبار دان وحافد يون نيل دكن أو يون جيك ولان هاين ينفتو فرس جاسيان برنامج شقيب كليان وعي كلينت ولاقي أو برنامج شق أحبهم ويبوا فرصة يوسيان ويبوا أنا تدعوني رأي ولا برد أي أو يا أنا إن مرول بنما يديارن أنا أنتي أو أذا هان أنا دعنا ديار من هني مركا سدي أو كفيل أو شق وناجي يا ديارن أنا مركا دلنا يرد أنا ويبوا إذا مهم قتة أنتي دورشو لكو إيار سي ولا سي إن تاد كله مرة قار ويبر ياسه حافظ قار عندي قدومي وحياه أو أردت دلنا غيرنا بكرة مركل رو ربي على طرط مع كلاس تاد حتى ويرانا إن مركي أو حافظ قار حتى ويبوا قدومي على سكور قبل حافظه تمان كحافظه ويرانا قدومي دلنا غيره هو بلبدل سكال هذا سياسة أو قبيل اللي مبدله مرول ببي فيله دلنا غيره أردت يأسفه مس ena abaa sidan ka badan oo gudoomi degmada degmada la sheeno oo weey ku midataa dhalinyarada dhalinyarada ena mar walba way faylay andii oo wada shaqeyntiyo lan walba shaqo soo bla farway bool mahallaa qabiilna bahalan dilan kara tum faylay dadka hoob la wada sam geek hoob training ha bahaayaan hoob oo lan shalqiibey liiska haafad oo kale aad islaamay may qorsheeynay dhalinyarada haafad dhan liis yahay qwaayn gudoomiye dhalinyarada markii uu kooyni maamulka way internet induusin in shaqalan kor shaqadiisa way tusay liis oo dhalinyarada haafad ee oo walbalan ku taban yaraan weynan fiiriyan qabiilnaan fiiriyan liiska la diyaariyo muddo gudoomi 100 qof oo training geeyay empathy lanka kood aan weer way gudoomiye dhalinyarada haafad in weeray gabri dhalinyarada iska jiraan oo training kan ah way buu in shan gebdo iyo markii uu ka dhagnay waa way ka dhagnay 70 qof 30 qof oo odayaal iyo dumar ka weyn yaan shaqo qabinay markan way la faday hoob oo aad qorshaad balan aad degsita walwal ma halaawan key koob tuman ko dirta bar tuman ko dirta waa walwal aan qeybiya walan walba naqana ah magaalada hal jawi ogi dowladnimada horta wala aad abuurdaas oo cadaalada way boomar walba wala aad gacanta ka soo biyaaso لكن هو بعد جيك ميلو ليكن نقدر نوي بوهرت مع مرحوم ميلو كويس لكن مربضن وي دكتن إن شاء الله دلنا يرد أنت إن دور جو الأقل هذا وي بوه الأمن لان كوا بلا رد دلنا يرد تلاذ وي بوه كل مكلي هذي لرومس ميل راي تلاذ وي بوه دلنا يرد أنت ميل راي ميل راي سو مالي وي كم ما هذا سي أنت تلاكو بودو ميل راي تلاذ مينها جد كبود تلاكو بودس marka saas indelin arne in la si odayaalka may ku maaran mar walba yoon way buu fikriddi dhaw una tan markii in maamul oo weyn in ka jiray oo odayaal in la jiraan jid la taladaan sidoo bay balan hoob sil ergay ka may aqabad ku koy kor fikriddu way weydiye markii la taladaan talada waa may naftay may ku dhan marka markii weydiyana oo may ku aqabad ku baxad doona iyo eraan weydiyana markaas ku bacda okay ku dhagaa koob oday keer fikradda weyn la kooye marka fikradda mar walba fikradda cusub ay ka jirtaa meel raa in dhalinyarada ka jirta marka in kusaas oo kale gudoomiy ida ma santo ee wali shaltay in xaafada salaamay dhalinyarada iska hirinay ee ku qayb qaadanay jarna dhalinyaro in iska jiraan balan in meel ciidamada garab siyaayaan oo hamiinkii intee baan ciidamada dhiirigeliyaan wiim aragana dad dhalinyaray oo magaaladii wala baraday ciidamadii magaaladii roogeen dhiirigeliyaan marka kaliya in dawladda lagu sugu waa in meel raa usa dhiirigelinta dawladda leh ciidamada sameeyta waayo dhalinyaradii aabay oo wala baratay lunkubahana inay ciidamada dhiirigeliyaan marka jarna barnaamij noocaas ay isin sameeyaan xaafada salaamay idiidan ma san tagaltuuma na waana su'aal aan baahnaayo intii oo waana intii ku jawaab aan baahnaayo benta ma horta in waxyaabo qaar oo officially oo la hanban dhigan isku jiraan laakiin una haafad ahaan salaamay qorsho oo nin taxin oo nool shaqeeya jar talya saldag ee talya qaybta in booliska way bool shaqeeyaan laakiin su hoos ee kul shaqeeyaan in way buu dadkaasi way buu yak hiragna
na melang oo erayang kulmo oo jiran khamiis le oo waxyaabahi dhacdadii walaalkii oo nabadgelyada xaafada la ka bandhig oo jiro en way ba kirigna en qaybo badan xaafada way balataa ilaa 3 is location oo en xubnood oo 3 meelad oo kintay askarta booliska degna jirta oo xaafada salaamiye en idan kul shaqeeyaan mar walba maayeen teegnaa maamulka halkan shaqo si dambarto wada shaqeyn waay hal mar hoob oo wada shaqeyn dhina oo abni adan lahayn horto walaal kin kaga u baan lahayn way buu ngin ajiban iyo nin ajiban askarta booliska idan la shaqeeyaan en hata markii anaka lahaa wal officially ay jar oo la hanban dhikaana isku jar kor dhiniga oo abniga markii la eray gabdhi way jiraan wiil kuri oo la shaqeeyaan abniga mar walba en way abaabulnay barnaamij oo dhalinyarada xaafada aan wada dhanyin oo shaqeeyaan abniga oo warbixinaha gudbiyaayeen haminkiina meel raay ee ku shaqeeyaan xaafadii karoondayeen oo boobwal oo qallaase wal oo jara masata askartu wadaan haminki la socdaan oo hal roondaan yajar barnaamijka waa barnaamij oo naftana way buu fikirka sida dhamaan la kulan kulayshane tata kale ne fiiriyo lug fadhe barnaamijka maasha Allah way buu en taliyasa dhiga ya barnaamijka si aan yahay amar aafado kale hata mushaykur laakin haafadtidan is official eh jara jarana kulmiis soo dalaasa in ku hadalaysan galyaabo deegaanka aan baahnin ama baahida xaafadaasi ku jirta si walan ku qabada lahaa idiyad waa saxway in kulmo mar walba xaafada markii la kulmo arbaa walba way buu xaafadii xafiiska salaamiga inas ka koyn in dhaxbartan xaafada centerka gaal oo xaafada inas ka koyn maamulka xaafada ada markii xaafada maamul xagaajini markuu xagaajini ko bacda way go'aansanay geeki hor ma lahayna geeki hor amanti wal dhiyan lahayn waqtigii oo wal jaran xaafado qaar way buu gudoomiyay halka hore way la israayna amanti oo kaara jare mas amanti oo mahboodi la israayna nisko jare laakiin waan ma suubiyay oo xaafad salaamay waqti oo go'on oo nisko oo todobaadkii maalin arbaa in nisko ay maalintaas arbaad ee la shiray way is xogoreysay xaafada ma baahanta hayaa dhawaantan may taasiye jar may ay jiraan ku is weydiyo ilaa ilaa way ku koobanta xaafad salaamay laamada koobanta inta islaamood maamulka sare way ka dhignay laan todobaad marka walaagi oo taasiil lahaati lan jir lahaati contribution oo jirtay xaafad ku suubow ee gudoomiye maali la tabaysada lan dhiibo jar way bo contribution la suubiyo hoggaanka ka taasiil heer badan oo xaafad gorn jar oo qaabkan kooyan oo la daawa ay ku document yahay xafiiska yaal jar heerkaas badan ayaa iska hagaan in baahida markeed olro xaafad baahi badan isku jirta baahida in sib inshal dirin horta inshal qaade marar qaar markan unas koyno oo kale maalinta arbaade meeli oo wal qobadan baahan yaa wal qobadan baahi badan isku jiraan xaafada hata mudidin ka tambay bay hasuubinay in kulli sanad cusub yaa ka jar yaa la galay sanad cusub kulay haaf wal badan hadii waan gelin haafad ja dhaxmarni marar qaar ma arga sida dad masaakin oo ee tabalaysan oo geek oo tul daruuri hata aan haysan haafada anti oo haafad salaamay anti oo ka jaran dad oo geek dabjo dan sanga jar way buu wax suubanay dadka in ka dornaay haafad yaa list gareeyni marka contribution aan soo biyahay dadkaasi ay list jo haysana hoob hata dhinaca kale oo maamul ee hay'adaha samfalka wal ku qoyanna may diyaaran ana indi number 1 dadkaas ka dhagna Soomaalida waraasa lan quraahay si qadan qadaraas amal iyo iraasa marka hoob ilaahay roob soo naato meel ray meelum ku duulaa in yaa weeyta qaabki dhweebo dhalinyarada processki dhalinyarada maran mar walba qar dhalinyarada horumarkii iyo dhalinyarada hoob fursad ay la sii walwal bii soo biyaas walwal een walbadan oo hadda meel raay mahad ali oo nin qoyay jarmaa mulku xafado ee saafada salaamay bulshadii way buu in walaal qabta hadda way dhatan in maraya buundada oo xafada salaamay barnaamijkaas buundada way buu horta khair ala si dad xafada fikrid horta lan qoshayne fulintana meel raay in maamulka markaas duuga leh idan kuma hadal yaan ta ku salaamay dadkaasi waan idanka mahadceliye dad oo way buu ilaahay ajir badan ku siin dad oo xaqiiqoban qaabi barnaamijkaasi oo xaafada dibuundada ee lan soo biye
iyana kullay way buu indii meela silika dareero masiidadkii ki kirwa ee la ka dab gabi ee dadkaasi ajar aan si socday way buu in jid ii wadi lankii suubi horta way buu mar walba in masajid ii aal ii wadi lankii suubi horta way buu ajirji aan dii isticmaalo buu dareero leh marka ee dadkaasi kullay ajar buu dareero ee aan ku mahad celiyana qaabkiyo caafidana shaqeeyaan ii way buu in bataato waqtiga ruwatan marko meela fiiri meelo ku koy ee pontu dad mil fele maraayt maasha Allah geeki liblaway geeka taway buu atumak shibkin ka dambo ya maraayt en way ba jirte sida dam ababul ababul way buu hob hob mar liblaway buu siis ode ee pontu da sata aragayta en barnaamij je way buu en dhalinyarada haafada qiba buleen ha ku shaqey wal waha ababul holiya tagik mil fele maraayt en mar walba na mail raay dhalinyarada way buu in hadda shabka kan way rajaynayaa insha Allah si voluntary ee baaslaan ah aan dilan shab oo dhalinyar haafadana seeno way buu barnaamijkaasi lug wada qayb qaadaro oo meel raay ee geeko dhan meel raay ee safri ee way buu lan walba hoogti ka tarsad iyo qaban qabayaan marka la raaniyo wada shaqeyntii gudoomiyalka guud ee haafada ee idiyat masha Allah ee taasi ay in meel arko ee aan faylata gudoomiyalka xaafado waa saaxiibii leey way buu way iskiirinay way isxariiriye group WhatsApp ee jir oo gudoomiyalka xaafado ka wada hadlayeen amiinkii ee isxariiriyo jir ee eedan nin shaqeeyahay dhinaga degmada gudoomiyaha degmada ee aad maalan bii kale ee isaac ali tagab eedan nin shaqeeyahay lamada qof oo adkay oo maamulka xaafado ku war qaban lamada qof eedan nin shaqeeyahay oo nin eedan shaqeeyahay kaantayn ku qaadayn ee way buu in kulli dawladnimada sidee dhan way buu mashiir la qaadimay xaafis voluntary ayaa way buu in ya dawladda in shaqeeyahay ee unina way buu mar walba inteegna andii oo meel raay walaalinaa neer un ajib soo dhawayn hoob jirta ee dawladnimada kuma tahay sa dhawayn wafdi alaal wafdigi oo kooyo kaalantaana ku qaadaan olol nadaafadada jiraata way naftay waxa maalanka aan suubsani ee olol nadaafada si wada jir ee meel raay in yaa magaalada lan ku wada nadiifiya ee qaabul way buu in degmada kul shaqeeyahayna hoolasiina ee dareerta marka ee maamulka degmada ee gudoomiyalka xaafado waa ee wal oo hata oo dhab ee ku teegna male sidii la fadaay maamul joon dareer eedan isfahmin gudoomiyaha degmada ma ka faaliyay maamulka xaafado xaafado oo geeka jarna male oo meel raay wal ku dareer abaabul ku dareer male geek magaalada tuman ka xaafado lambu shaqadis lambu shaqihay gudoomiyaha degmada ee geeki hor weerayeen ee qabiilada la ka mashquulsanay wal oo oron ee qabiilad ee lan walba meel raay banaamad ku laakiin hadda gudoomiyalki ee eedan shaqeeyay gudoomiyalka turugan gudoomiyal oo amaan hodon lan gudoomi ee kiikata ee wal suub yahay oo wal bulshada aan baahnaa aan soo baahnaa male lan koob isku soo fadhiya way leer kore in ee lan hum mas mushaqay oo leer kor laakiin gudoomiyalka turoon waa gudoomiyalka in ka faylahay oo waqti shoor rugan oo xafudanas faylanka ee ilaa midan tartan ku jira koob geeg gudoomiyo wadada soo bi kan kale wadii halaawsanta way buu isii afkeeta xafudi dhan qeylaha ku wiiris marka usiiina ma iska deey indis wal abaablo ee contribution soo biyo ganacsiga dhex galo haafada ilaa haafad walba buu ganacsiga leeyta tartan oo ay ku dareere oo aadin hayn horta haafado markii gudoomiyaha kale ee unina ma ku marnini way buu hata mashruuc in ku winay oo hata dareer way leeyahay kore boondada un dhisaayno boondada hoomeen dhamaan la maatano wadooyin badan oo way jiraan haafada oo ay una biini ee maasha Allah saaso kale way inta horta un ku mahad ilay waan ku salaam faday gudoomiyaha gobolka ali war dheer oo kaalin weyn ku qaaday hata waqtiga roo boondada una dhisni laakiin wadum haysan wadiyal jeey way isku yiraahan wadadu siin kaalin sa ku qaadi kaantii sayti oo jibbiyowka iyo ku qaadi in gudoomiyaha eeda way buwaan in ku taageeri hata markii balansanaa inay hoob ilaahay roob boondada markii sanbatay wadadi indii madaxweynaha marsiino fadaan oo ilaahay roob boondadaasi oo noo tagaajeen madaxweynaha oo la waayo boondada intee ku dhino ilaahay haafada geesta ku salaami indii aanu marsiino fadaan wadadaas markan hata diyaarin fadaan usiina meel balan qaaday indii wadadaas tay atir lan galaw oo dhinigii oo interlock baalkii laray oo xaafado qaar lag soo bii ee xaafada horseed ee bardaal oo kale in interlockada shiididkii la saddex galay oo waa wadnii aan faylo oo waqti intaas san qaadaas maalla was ee boodadaas yaa isii noo balan qaaday intii ismaayil raay inii saaro
عبد السلامي ويبوا إن ودوين بدن أول بي أو كلا جرين أو dhalinyarada insurnaati gudoomiyalsha insurnaayeen oo la habi ida atadka in ka daran oo way buu wada ahayn impiyo geekor way buu wadada diidna laakiin hada wadada ahayn impiyo dadka leh ilaan way buu muhiimadeeda kala ogaaday wadadi geekoo xafada idan hortay jid hamar oo faa'iido badan leh geek guriga oo meel ay goor jirko jari oo wala access ka fadaasi walwalba fadaasi satoose kin koy magaalada bajaaj oo ku saaras idagay war magaalada jiray laakiin hada highway dukaan ka suubsado korta guriga ka qiimihi hor lahay qiimuhu si badan kin gooyo gudoomiyey ko dhex galo meelo hadii walaas oo kal magaalada ama xaafadii laga sameeyay horumarkii deeg ama xaafadii sabab korta ma sare koro bilicdi yaa wal ku bedel korta horumarkii koran qaado korta ma sare korta idiot sax waay ha yel way er kor in aan diimay la raay wana waxyaabo badan oo la kordhiyay jaransada wadooyinka oo kale number 1 ku yeen bilicda xaafada isku xirka dhani walba meel raa in suuradi xaafadi bilicda ayda ka baas geeyo xaafad walba markii highway marar qaar way hir kor dad oo maro jaran wufdi mare way hir laakiin ma baa hada doona hada soo aan aamin sanna wadooyinka oo baa saal MB oo la hagaaji in wadada naftay biyo u leeyahay naftay hagaajiyo fadaas wadada hata may wana farin ahaan antan marsiyaani oo atsin darsaane lan la lanki oo in video gaan fiirsade oo hay'adaha samfalka dawladda konfur galbeed saas oo kale uno may antan ku atsane wadooyin badan oo tali biyo jaran haafad aan diyoon meel raay in wadooyinkaas libi meel raay in ni sidii macquul an kahay meel raay in kagaaji hata xaafad bulshada oo kale xaafad oo ku tirsan islaami ku tirsan laan kumid ah wadoon ji ma sha Allah safil limbi laakin dabtiya teenay way ta roob leh hokoy dan walba kubo jigaanta qabsade wadin baanta laanki di suubse laakin wadadi in badan way ba iska diyan ndi oo en contribution waan laakin garabna ma laan ma way ween baahni marka maamulka degmada gobolka dhani walba way ba taagaray in ku tirsadaana mar walbana in may ogsigna dhalinyar ahaan markuu ana may laray muhiimad leh wadada odayaalka tama ogol in di wada libiyo uleysa way buu dadka qaar ka kala kin aragay leelan kan guriga aan oo qarasho geeday gaday muddo degnaay oo bijida ko dhex galay ida way buu un laakin dhalinyar ana walaasi ma fiiriyan toos ay way ba jidkii meel raay aan biyan tiina marka inay bilicda xaafadaha saaro korta in jidku libiyo meel say laama la weel idiyat ha way buu number 1 wan adaf dhabaru haaf oo guri guri muhiimadu si leeyuna aragnay geeg hoob hata muddo hata amar xaafado guri hoob oo jid aan lahayn hata oo koob korontada dabley ku kaamas way buu idan adkaadas magaalada sal rajayay hata inkastoo halkii dabdamis kaniin kiyalna laakiin mustaqbalka way rajayay in dabdamis la sheen xaafado oo qaar oo gurigu adkiya dab ku kaha mas guri gadaalka oo ay ku kahay jidkiisa adkiin goonye waa idan adkaadas gurigaasi indii oo dadkaasi gurisho iyo hantida la madbaadi idan adkaadas marka arintaas maamulka gobolkii degmada lagu daagtay in badan way buu in barnaamij marna soo koyo jir oo lagu hadli laakiin saasoo kale kulli in farintasi qaban maamulka ogi baahada jirta oo indii lan baahani oo in halkan dabdam iska leero waa laf dhabar magaalada degniisa dhan balan male magaalada wali kaalmo shidaal ay kaalan way aragay way ku maaram marka insha Allah sil rajay walwalba process dawladdi kulli hadlay way buu in murmurka ku baadata is haysta teler ko atoo way la hagaajay anshuur iyo qaab kale oo guriyaalka tan muddo gudan booyti xaafado way ka guul laga guuleystay intii aan la nambaray guri walba lambar ilaan kale yalan soo bi taas way ku guuleysay kale atoo way dab dareerte in soo nin warqaq amna guriyaalkii qayb oo degmada kumid ee wal dhisajart oo waxda waxda dhulka leero oo landasi waxda dhulkaas may ku shaqeeyay in sidii qaabkii guriyaalkii dadka dhulka sahay sidii walaas si xaliifad hatta meel rajaa indii oo lan soo bi guri walba sabar looga sax hatta langas guri isku gaad isku deganyay dokumenti wala meelo la xuquuqorde guri sidii leeyahay deej guriyaalka mashruucaysan hatta degmada barreenka say wada way walaas la wada way la rajaa sidoo hatta guriyaalka la taargadeeyo la nambaray oo kale saaso kale indii oo yaan la guri sidoo rajeen xaafad oo ilaaro qorshaha guud marka sanadkan gudoomiyaha xaafada salaami adkeen ku degsanay
ايديدان ماسنتا وا ان قرشي هورتا حافظ لانك مركز دكني والبدن هورتا اندي سو قرشيو يا لمباهني قرشي بدن يجر حافظ حافظ سلامي مركون انا ميل راي والبدن اني قرشيسن سندي هور الا يحتى ويب وا ان مركون كودبني تر تر كوبكي او كلي لمبردي قرشي غاينو هاي اني صورتي قالي hata way bani indareere inda ya bondi ya daya tirahayna qorshiid hata unan in yaal yaa way inaha listi oo uno dadka tabaalaysan ku diyaar na jira dadkaasi sidii oo walan deer faday oo meelara dinugul bahato dinahayd wal qoy haadan dinaha fad iska talati haato dadkaasi number 1 in ku anti oo uno in number 1 mail raay deerno baahida wal qoban ilaan way buu mail ar kor dadka qaar hayido til roon way lay fiirayaan in kaamki ii walaaqan lay barka ayaa kale lay barka in geek ma jirte haafdu markaa dhaha gala wal badan arkaas way argaase haafdu qaar markaa dhaha gala guru oo way argaase geek in kaamku dadka degan ba ma haafdu jidoro ngal erko kaam ke leng way bo way ko qabe ha ta jo magalada an ka hasda an heedun ko bas ya laakin haafdoy haafdo o way jiran kaam ku duro jiran ha kaam bo make jid eeda en lan haafdo un ha inde in list ya ku diyarani dadkan tabaalay sanga jiran oo dad waayil jiran oo yaalan haysna jiran dadkaas oo kale way bo en qorshigan unin ku eedan way ina unin ilaahi ajaran oo si way bo anti tabar dadkaasi intii oo ila imaamul dirsino sugoone may la raay in wal un ku qabdo baahido iyo eed injilna marka eeda san falksas oo kale aafado hato yaagu sunu ugno horta aafado wal hato movement dhaqdhaqaaq aafad ku jira dhan ma jiraan geeki hor raashinka way buu idoo hob geek raashinka meel ku saara wala kale yararadka way jisid guran laakiin geek hata aafado walba ma jiraan geekor kaar rajreen wal oo habahay jiraan laakiin hadu waqti la roo hadu waqti la roo walba ma jiraan haafadoogi marka way anta kale oo qorshaan oo haafadood miil qaar oo way jiraan in qorshi uu hadan in ka jiraa way hay haafad miil oo way jiraan oo hadan seedan oo in dendeen oo nadaafad daro idin ku jirta isha bay dhawaad miil la roo haafad salaamii qayb kumid oo haafado way buu in isha bay dhawaata an qibsanta horseed islaami hadduu ku dhahayta boondadan weynta oo isha bay dhawlaro yaa ku dhahayta muddo ku dambayay inuu kaalantaan ku qaadane haafad horseed saas oo kale gudoomiye ku wada hadalni in ninkoy ilaa isiina boqol qof oo gabdho iyo walaha nadaafay haafad walba ila taa gabdho oo hel saarang nadaafad oo dawladna ma ilaaniina shaqayaan oo voluntary shaqayaan wal lan wal siyo online oo haafad iyo lanteegan dawladnimo sida dhanba way buu geek lan dadka badan jo dhalinyarada dumar kale erko may la raay ya anteegan dawlad jeel way buu dadka sa anteegan dumar ka oo hatan ila shaqayahay dad oo ma jiraan on list iyo ku diyaarin la alla oo bool ko aan dadka kood oo mar kale bartilmaameysan dadka xasan yahay dhalinyarada way buu aminki imaalintii way tagayeen sidii oo kaantii uu waad fadeen dhina abni dhina oo olol nadaafadeed wacyi gelin soo dhaweyn niila surinyan saas oo kale yoona may mahad le gabdho yoona tiyaar ngeenkeek waana lanki hoje oo male anki ki maamul koy dadkan seega shaqeeyaan igalaasi laakiin hadda qabsti maasha Allah waa way buu dad oo dawlad jeelan kuma qoto soo dhaweynga lambahe geeg gudaadan way buu ayaa idii asku ku tabaas dabje ilaabti ayaa la quraan ka saas sabahas ilaabti qaadas ila isii sagal sa way buu lan ala lanki la dhawaayo ya dhawaayan kaalantaan ku qaadan saas oo kale geeg hobel er ha fadi muwalde wala mu faylan wadooyinki wala agor nadaafad xumi ku muuqte geega kaaga ha hol er diyaar akida sirinjin marka dad iska hirun walaato haafad salaamay dad si dad iska hirun saas oo kale ma ku maran toban ka haafadood naftiyo un naftaan leh un la isfaalin ma fayle toban ka haafadood naftiyo way buu eegyo na kaalantii qaadayaan salaalas una soo biyaan yoon inii la soo biyaan marka in geeka kulli maadaama aan inta lahayd azum way buu aniga haafad tiday way buu andi oo nidaam jee ii walaagi ku jara ana bandhigo yam yelan onkoy maasha Allah saas oo kale in mar walba na may la raay ma inteegna sidii oo
walaan ku qabta fanni ee magaalada Tambaydho gaar ahaan xaafad Salaami iyo diyaarangana kaalantaan ku qaadan marka hadii aan akila kaftamo sanadku weena maray un hada fanni cudurkan coronavirus ka ee may ka xasuusata sanadku 2022 un hada dhaafay waa idii lama tsanta ee coronavirus markii waa way buu in marka in coronavirus haddii muddiin ka tambayti ee dadka way baraana coronavirus ka way buu ee lan walbo geek koobada dabanka turta oo kale weelay karay in dabanta in coronavirus uu dadan ku jira been ma ah coronavirus ee dadan afi ee dadan gali habari hartas qabaan shalfur markana kala awrdi biil jawaas ilaan coronavirus jira oo bugeek walansiin bar walansiin way buu ee xaaladan oo adkaadas ee da way buu ee xaaladan adkaati aan abaari la galay ee da lan rafaadi marka ee coronavirus ilaahay maxay naga irfan way buu dadka ee insaamay iyo kumadan xaafado markuna ee dad insaamay ee saameentis ilaahay way buu dadka jirta laakiin ilaahay islay dhaafi ee may la raay in wa wal oo ilaahay hadri yahayan marka in baaq marka dhalinyarada xaafada Salaamay iyo guud ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed gar ahaan bay dabad hanjeedii lahayd maadaama gudoomiyihii xaafada Salaamay taadan qofka dhalinyarada ka ee sax idiyet in baaqan hanjeedii oo yoomay ayaa ee dhalinyarada way buu in kaalantiyo intii horta qaadato yoon la si ee indii aan la soo gudday inoo way buu in dhalinyaradii way buu maysin ugu galnas arne ee way buu kaalantiyo qaadan oo ee way buu lan sabarna sadexay meel oo la eray way buu lan ka intii sabarno dhalinyar ah hoobna ana way buu lan maalintii islay dhalinyaradu waa backbone ku adduunyada walaal hadda sigeey ka gilgilahay waa dhalinyar waa muhaafid iyo mucaarad leey wali haadanba dhalinyaradu waa mar walba meel la raay in lan ka intii dhalinyaray ee horti nolol sheeb oo dhalinyarnimadu marka in walaal walba waqti sheeg qaaday waqti qeyna qaadayna ee hoobna ana dhalinyaradii Koonfur Galbeed karaan magaalada Baydho ee dhalinyaradii xaaf magaalada way buu mar walba may ku codsaday waan in sheegay intii ku shaqeeyeen dowladnimada maalin walba maalintii salay ee fursadahana maraas magaalada soo noqon magaalada shaqo laan jarta laakiin way buu hoobo doonkin iyo furmoon way buu dhalinyarada yeebo may la raay ay shaqo fadee yadiyas shaqada way buu yeebo kooy doonta dadka dad haysta dhalinyarada haysta way ku mudata shaqlaanta laakiin shaqlaanta ko dhex galayna badanaa hadii aad dhagaag sameeyto aad ka too walaan aan hool gala way aaminsanaan karto maxaa inay shaqo la helo marka dhalinyarada iyo naftarshooda dhagaag ma sameeyahay ma sarfa dhalinyarada inta badan horta way buu geeka lan walba sidii oo meel aan nolol maalmeedis ee way buu dhalinyarada isan ku faa'iideysi sidii horta mar walba inteegni hadda meel aan kor horta magaalada Tambaydho buuteler kor yadanba buusanti ilaan way buu in geeka magaalada ya xareerajee maal tuulooyinka degmooyinka la dhan hirirnin laakiin hoobo marko magaalooyinka iska furmaan heeydo seedan way la rekore in dhalinyaradii way buu in lamba meel bi ha ku jeedi hoob heeydi seeto shaqalan ku weero walba fuudadeen laakiin dhalinyarada kaalantii oo qaadada xayan waa naqaad doonan laakiin may la rekore magaalada Tambaydho una tan roogna lan alaalankii kooy way haska habuusin magaalada magaalada yaba buut way buu laakiin may rajeen hoob ya furfuranto wadooyinka la iska furo may la raay lan walba gobolka ee degmadiisa in la hela lan walba meel isku jeedi ku kooy dad ci degnaay ya seedey hadalkii oo bakool ku kooy ikii oo ina meelo kale ku kooy bay dhawada isla roob bay dhawada yamay naga tay full of people naga tay way buu dhalinyarada marka in bulan walba way buu in dowladnimada ay ku shaqeeyo walba waqti joog kooyeen oo kulay dadaal badan la hayaa dowladdi shaqeeyayta sanadka hadda dareer insha Allah anti way la dhaaf sida atil roob way buu way dhaama doon leey marka dulqaad samray lan baahanyi marka insha Allah way buu ina dhalinyarada baaq santaraan kulay intii way buu waqti joog hadii roogan na qaadan way buu dowladna la shaqeeyaan dhin walba haato dhin abni dhin walba anti ee ku shaqeeyaan iyo rajeen insha Allah keda ma santa gudoomiye gudaha fiirsadayaal waliba inta gabagabey barnaamijkii umuraha dhalinyarada todobaadkan isin ku fiirsaa sen telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed
ala barnaamijku muran dhalinyarada waliba waran ku hadlaan mowduucyo shal dubo oo ku saaya arimo dhalinyarada todobaadkan barnaamijka umuraha dhalinyarada waliba marti in ka hay gudoomiyaha guud ee xaafada salaamay aanan ku wareysaday horumarka xaafada sayfi oo leerow mawlid malabo barnaamijka kalfumisina socod siyaasi inta barnaamijkan barnaamijka xigreed oo kulmaan waliba si mutabaan ah sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Dambal kaygu wa baqe, defti suwa gule.